madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ahna guddoomiyaha xisbul xaakimka kulmiye iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee u cid injineer Faysal Cali Waraabe iyo wadane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa kulan ku yeeshay qasriga madaxtooyada Soomaaliland, waxaana si qoto dheer ugu lafagureen hannaanka qabsoomidda doorashooyinka iyo soo afjaridda muranka siyaasiga ee arrimaha komishanka iyo doorashooyinka khuseeya. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee u cid injineer Faysal Cali Waraabe iyo wadane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa kulanka kaga hadlay sida ay diyaar ugu yihiin ka shaqaynta sidii dalka uga qabsoomi lahaayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada sanadkan 2020-ka. Waxaanay ballan qaadeen inay komishankii dambe labadoodii xubnaa ee ka maqnaa ay ku soo dari doonaan. Anaga waxaan kula diyaarnay madaxweyne inaanu kula hirgelino wax alaay waxaad nooga baahan tahay labada xusbina aana kula diyaarnahay. Internaashonal kumanta waxaan jeclahay inay iyaguna roolkooda ciyaaraan, wixii ku soo qayb gala xagga dhaqaalaha keenaan ayaan diyaar u ahay inaan ka codsanayaa. Waxaan wax ku noqon karnaa wadajir, waxaanu yoolkeena ku gaari karnaa wadajir, waxaanu dadkeena hor u maran karnaa wadajir. Sharci haddaan lagu kala socon ma imaansa khayr, waa inaan sharciga ilaalinaa, layska daayaa interestka shaqsiga, qabyaalada layska daaya. Xisaabtu way ka go'an tahay sida adiga kaga gaantay madaxweyne in doorashadii la qabto. Heshiiskan waxyaabo ku cusub dee Soomaaliland baa ku jira. Guddi qura inoo qaban jiray doorashada, laakiin maanta waxaynu ku heshiinay si doorashadii noogu qabsoonto oo xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, in komishanka jiraana jiro, guddi kalena oo isugu jira komishankii hore ee qaranka iyo ajnabiba ay noo qabtaan doorashadii, madaxweynadkooduna ku dhammaanayo saan heshiis ku qoran saan filayo markay doorashadu natiijadeedu soo baxdo. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa geestiisa sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay mudnaantana ay siinayso hirgelinta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu xisbiyada mucaaridka ugu baaqay inay dhexda u xidhaan suurtagelinta qabsoomidda doorashooyinkaas. Halkan xisbiga kulmiya iyo xukuumadda waxay u yimaadeen in xal loo helo oo mudnaanta doorashada la siiyo. Waxaanu door bideynaa inay doorashada baarlamaanka iyo dowladaha hoose iskusukana inoo qabsoomaan. Maantana waxaan jecelnahay in badan baynu ku wareegeysanay inay doorashada awooda saaro xeerarka dalka u yaalla. Kulmiye ma wada saaray anuu isaaray inaan aliyo anoo dhex waaqa xisbiyada oo dhan. Anna waxaan halkan doonayaa inaan ka caddeeyo marka ay tahay awoodda dowladda iyo ilaalinta xeerarka inaan dhex kahay xisbiyada. Ilaahay hortiina waan ku dadaalayaa inaan taa dhex ka ahaado. Saaxiibadeena waxaan doonayaa inay ila dareemaan taa oo haddii aynu sharciga ku muranno aanan u xaglaynayn dan xisbiga kulmiya. Yaan lahay malaha ta qaranka yaan la dhalaan Britain la noolaan saadu maa hawshala wadaya war xeerka aan ilaalin maayaan wixii aad igu qoonsataa. Sharciyan markaanu eegnay waxaynu u baahan mahaysaa ay sharcigu u jirayno hirgasho in labadii la iswaafjo la isosiiyo oo kuwii aad rabteena la keeno waayo arrimadii aaminada ku qabteen, kuwii sharcigana aan la burburin karin yaa tan labada aan iswaafajino oo aan doorashada qabsano. Intaa kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid ee u cid iyo wadani ayaa kala saxeexday heshiis ka kooban 4 nuqul, kaas oo noqonaya soo afjaridda murankii doorashooyinka iyo guddidii qabanaysay. Markii uu soo dhammaaday kulanka 3 goodsoodka ee dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka u cid injineer Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee wadani, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbul xaakimka kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ahna wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa maalin guul Soomaaliland uu soo hoyatay, waa maalin soo afjartay doodii ka taagneed doorashooyinka baarlamaankii dowladda hoose. Halka waxaanu bilaawnay maanta chapter cusub Soomaaliland geliso. Waxaanu
diyaar u nahay labada xisbiga inaan madaxweynaha iyo xukuumadda kala shaqeyno iyo commissionka iyo guddida la saarayba sidii hawshaasi ugu dhaqsaa badan ee wanaagsan inagu dhici lahayd inaanu saaxino heshiis lagu soo afjarayo khilaafaadkii siyaasiga ahaa iyo kuwii doorashooyinkaba laguna suurto gelinayo in dalka Somaliland ay ka qabsoomaan doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka sanadka aynu ku jirno gudihiisa 2020 heshiiskaas oo madaxweynaha iyo guddoomiyaasha labada xisbiba saaxaan saddexda xisbi qaran madaxdooda oo dhamme halkan ay isugu timi waxay isla garteen barnaamij heshiis soo afjaraya murankii muddada ka taagnaa arrinta qabanqaabada doorashooyinka heshiiska maanta waa la saxeexay si niyadsimiya baa lagu saxeexay aad iyo aad bay saddexda xisbiba ugu mahadsan yihiin waxaa kaloo nagala soo qayb galay ambassadorka midowga yurub isagoona aad iyo aad ugu mahadnaqayno heshiiska waa la dhammaystiray